al-Shabaab ay 9 sano ay la shaqeeyay jiray oo Ibraahim magac ay loo yaqaan oo gobolka Shabeelaha hoos oo al-Shabaab in badan ay la shaqeeyay jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray aamir ba ahaa jiray halba macsuul ba la saaray oo 100 qof oo lina ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku gali jiray Allah baraawa boola mirar Allah degmada qoryooli jirb marko Allah gandarsho Allah mana loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay markii ka galnay dagaalkaas eedinka eedan badan dagaal badan ay soo maray markii aan ku soo maray dagaalkii oo eedinka oo October oo 14 October ah ayuu aad ba dagaalkiisa oo wax qabadkiisa ay ku mahadiyay markii dagaa oo gaar ay ka qabsanay markii la baxnay ay aad ba neeg daba imaadan ay rasaas ay neeg go'day markii waaga al-Shabaab ahaa jirnay markii ku soo ay neeg soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay walaalahayna ayagana ay ku ordaan ay gaarigaas la wareegnay markii ay ku wareegnay baad dhaxadis ay ku galnay waana ay walaalaha ay neeg daba soo socdaan markaasoo ay neeg haraan gaarigaas ay ku gudnay markaasoo dagaalkaas ay ku jirno adan waa ka laabanay ay duqeynta ay gandarsho waxaa neeg dishay oo duqeynta ah 6 qof ay ka dhimitay duqeynkaas markaasoo ay ka baxnay bariir ee mubaarad ay dheegle ay u laabanay markaasoo qaabkaas ka fiiriyay markii aan dhaaba ay ku noqday ay go'ay oo booqta ay ku fiir oo koronaada ay lagu daayay kadib ay masqaxday waxay soo gashay oo dawladda Soomaaliyeed inay si sax ah oo xaquuq ah oo diintiisa oo dalkiisa oo nabadgelyadiisa ay u dagaalamo hayto ay u fahmay al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhimisay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysa xoog wax aan jiranayaa xoog ku saarani oo lacag ku qaadani masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabano hayaan markaasoo qaabkaasoo ay markii aan ka fiiriyay aan ku soo baxay markaasoo eedinkaas aan la jiray oo walaalaha ah ay meesha ku soo tagnay oo waxaa afiska weydisinayo oo shacabka Soomaaliyeed oo walaala isla nahay oo diinta walaal ku nahay dawladda lama walaala ka nahay ciidaba walaal ka nahay mana waxaa isku dardaa inay afis wax badan waxii aan soo dili iyo waxii aan soo gubay inay lii afiyo idii dhaca qoro ay saas baa ku codsanaa haa mana aniga Ibraahim ali yaqaan al-Shabaab guud haa runta ah haa runta oo dhaabka ah al-Shabaab guud ay u yaqaan